wasaaradda haweenka horumarinta qoyska Puntland ayaa magaalada Garoowe toobar socon doona muddo laba cisha ugu qabatay afar degmo ka mid a deegaanada Puntland. Toobarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaasha degmooyinka Gaalkacyo, Qardho iyo Garoowe iyo Boosaaso. Toobarkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii gabdhuhu ay goobaha shaqada ugu heli lahaayeen deegaan ay ku nastaan xilliyada ay shaqooyinkooda gudanayaan. Gudoomiyaha degmada Garoowe Axmed Barre oo daafuray toobarkan ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka guud ee shirkan. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey barnaamijkan gabdhaha loogu sameynayo madasha wasaaraddu ugu talagashay inay ku nastaan xilliyada shaqooyinkooda ay gudanayaan. Saxaafadda aada iyo aada baan idin salaamayaa. Salaam kadib, maanta waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo workshopkan muhiimka ah oo ku saabsan ansixinta ama aqbalaadda in degmooyinku ay yeeshaan environment ama maxaa leeyahay deegaan ama sabab ku habboon inay gabdhuhu si fiican uga shaqeeyaan. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay gabdhaha iyo shaqooyinkooda. Wax badan oo annaga degmooyinka ka mid a shaqooyinka gabdhaha noo qabta, inkastoo naturka shaqooyinka degmooyinka laga qabto ay gabdhaha ku adag yihiin. Marar badan baa waxaan idhahdaa degmooyinka shaqooyinka yaalla waa maxaa leeyahay qof canshuurta qaada, qof nadaafadda ka shaqeeya, iyo qof askariya. Marka wax yarbaa xafiisyada iyo jooga, kuwaasna gabdhuhu inay ku yaryihiin baa laga yaabaa, sababtoo wax adag baa lala dhiilgelayaa, dhul iyo muran iyo wax laysku haysto iyo hawl adag weeye. Laakiin inuu noqdo conducive environment, environmenti gabdhuhu maaragtay si fiican ay ula qabsan karaan, soo dhoweyn iyo waxna maaragtay uusan ayay dhib ku qabin inay ka shaqeeyaan inay noqoto. Workshopka maanta taasuu ku saabsan yahay. Waxaan ka codsanayaa marka degmooyinka iyo madaxdooda iyo goleyaasha deegaanka inay noqdaan meel walba ay ka shaqeynayaan meel gabdhaha u wanaagsan. Gabdhahana waxaan leeyahay laydinma darna ma aaminsan aniga gabdhaha in loo daran yahay. Anigu gabdhihii wiilalba waa dhalay, gabdhahana u roonahay. Saasaan u malaynaya nin kastoo Soomaaliya uu yahay. Laakiin cabashada siyaadaydinku ah baan u malaynayaa wax badan waxaa ka cabataan in dhibaato laydin geysto. Runtii meelahaan joogno waqtigaa loo yareeyaa, culayskaa laga dhimaa, wixii dhibaato ah haystana waa lala fududeeyaa, wax badanna maaragtay waa loo sahlaa. Waxaana filayaa in meel walba sidaas gabdhaha loogu wanaagsan yahay loo hagaajiyo, hadday tahay guriga ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd goobaha shaqada. Marka shirkeena validationka maanta waa inoo furan yahay, insha allah laba maalmood baa laga doodi doonaa. Laba maalmood kadibna documenti laysku raacsan yahay baa kasoo bixi doona. Sahra Axmed Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka horumarinta qoyska Puntland, ayaa dhankeeda sheegtay in macluumaad badan ay ka sameeyeen deegaanada Puntland ay ku ogaadeen in loo baahan yahay barnaamijkan deegaanada kale Puntland ay ka samayn doonaan. Tusaale ahaan, dumarka oo kale ma heli karaan meela ay marka hooyadu ilmaheeda naas ku nuujinayso kale meel ay naas ku nuujiso kale ma heli kartaa? Hooyadu ma heli kartaa meel ay salaadeeda ku tukato? Hooyadu ma heli kartaa meel ay nacam iyada shaqada kadib meel iyada ammaankeeda sugaaya iyo wanaageeda? Waxyaalahaas oo kale iyo wada shaqeyn sidii degmooyinku wada shaqeyn lahaayeen ma ahayn barnaamij ku saabsan rag iyo dumar, wuxuu ahaa barnaamij wax hagaajin. Shalagaraase, warbaahinta dowladda Garoowe.